waxaa dawladda federaalka baa ku diray odayaasha iyo shacabka degmada Bareeda ayagoo ka codsaday sida ugu dhaqsaha badan in loogu soo gurmado godoonka ku yimid wadada lafa goray, waxaana hadalladoodii ka mid ah sida tan: mudane farmaajo, waxaanu codsanaynaa saacadda la taagan yahay qof baa saacadda quraaciga sugaya. Lafa goray saacadda maatada u badan tahay, waxa ka shaqaynaya waa 70 jir, 60 jir, 12 jir, 9 jir, waa kuwa dhinacyadeeda fadhiya. Saacadda qofkii xanuusta looma hayo, hal kiniin iyo barasta mool ah looma hayo. Waxaan codsanaynaa cirka soo martaya, badda soo martaya, biriga soo martaya, qofka naga xanuusta boosaasa ilaa garowgaa noogu xiga. Wadadii dadka loogula ordi jiray waa taa, way naga go'an tahay. Waxaan codsanaynaa hawlal caalamka muslimiinta meel kasta ay joogto in nala soo gurmado, wadada lafa goray nala kala qayb qaato. Waxaan kaleeto codsanaynaa waa arkaysa meesha aan ku jiro, waxaasoo dab aba meesha iga soo halaca kiniini waa iska daayo dhimbil yar hadday gaarto. Mudane madaxweyne naga soo gaar. Raxiim, halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Maaseedkani saakay wuxuu toos ugu socdaa madaxda dowladda federaalka, sida aan magacaababa madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay madaxweyne iyo ra-iisul wasaare, sida aanu la soconno, waxaa mararka qaarkood dhacda dowladdu inay wax ku bixiso mal meelaha lagu cayaaro ee garoomada kubadda. Now waxaanu nahay shacabkii reer Gardafuu oo ay ka go'day waddadii halbowle ahayd oo wax u soo maraanay jirin. Idaacadaha waad ka aragteen mas-uuliyiintii ugu sarreeyay ee dowladda Soomaaliya tihiin. Ilaahay waynu kula xisaabtamayaa taanu maanta ku jirro iyo taad wax ku bixisaaniin. Haddaydina noo warhayn maaseedkan wuuni soo gaarayaa hadalkayaga waad maqlaysaan. SBC oo u hawlan mar walbaba inay la qaybsato duruufaha jira shacabkeeda ayaa nala joogta. Waxaan leenahay meelahaad wax ku bixinaysaaniin waa run oo waa muhiim oo shacabka iyo inta danaynaysay muhiim u tahay, laakiin annagu sheygii nolosha noo ahaabaa naga go'an. Marka waxaan u baahannahay in loo soo gurmado, inaa sidaa nala ku eegin in loo soo gurmado baanu doonaynaa. Wadadaasna waxaa la kala qabto oo aanu ku soo marray meelo dustus ah oo waxa weeye waddadu ayan meel ay ka ciriirsato aan lahayn, laakiin aanu farsamooyin faalsa aan ku soo samaynay oo gawaarida yaryarka ah oo saadka u sida dadka shaqaalaha ah ee waddada ka shaqaynaya biyaha iyo cuntada ay noo soo mari karaaniin ayaanu soo samaynay. Haddana waxaanu joognaa meesha ugu khatarta badan, sidaadba aragtaaniin halka oo naga hooseysa waa meel ambal ah oo baddii u dhow, xagga naga sarraysa waa Buuraley, buuro ayaa naga sarreeya. Salaal ibnu Salaal, telefishinkii iyo raadiyaha SBC magaalada Tooxin.